gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiwali sheekh axmed muude ayaa kulan la yeeshay hoggaanka sare ee madaxa xisbiyada qaran gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo maareyn lahaa xaaladda kala guurka ee dalka marayo iyo qabsoomidda doorasho ku dhacda waqtigeeda loona dhan yahay war saxaafadeed kasoo baxay madaxa xisbiyada ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu ka duwanaa kulamadii hore isla markaana gudoonka golaha shacabka sheegeen inaysan matalayn kana socon hay'adda ka baxsan hay'adaha ay gudoonku u yihiin ee golaha shacabka waxaana madaxu gaarsiisay labada mas'uul mowqifkooda ku aadan doorashada dalka wuxuu gudoonka sheegay in lama huraan ay tahay in xilligan adag ee kalguurka ah ay diyaar u yihiin in waddanka xasiloonidiisa laga shaqeeyo laguna dadaalo sidii doorasho loogu qaban lahaa isla markaana waqtigeeda ku dhac lahayd hoggaanka madaxa xisbiyada qaran iyo gudoonka golaha shacabka ayaa isku raaceen in laga fogaado in dalka galo marxalad degenaansho la'aan ah maadaama uu gawaabsi yahay waqtigii hay'adaha dastuuriga ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana hoggaanka madaxa xisbiyada qaran u cadeeyeen gudoonka golaha shacabka inaan la aqbali karin lama huraan ay tahay in doorashada lagu qabto waqtigeeda sida la og yahay muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku muddeysan 4 sano wuxuu u marayaa dhammaad waxaana la joogaa xilligii doorasho loo diyaar garoobi lahaa umana muuqato in hoggaanka talada dalka haya oo u diyaarsan yihiin sidii doorasho waqtigeeda ugu dhici lahayd sidaa darteed madaxa xisbiyada qaran waxa ay cid kasta oo daneeyneysa in ay doorasho ku dhacdo waqtigeeda kala shaqeyneysa qaabka ay ku suurtagal lahayd taas oo looga gol leeyahay inaan dalka gelin firaaq dastuuri ah ayaa lagu yiri warka soo baxay madaxa xisbiyada qaran sidoo kale madaxa xisbiyada qaran ayaa waxa ay sheegeen in ay u arkaan in ay lama huraan tahay in doorasho laysla ogol yahay heshiis lagu yahay laguna qabto waqtigeeda loogu talagala ay tahay dariiqa keliya ee looga baaqsan karo qalalaase siyaasadeed oo aan marxaladda la joogo dalka xamili karin.